إنا لله وإنا إليه راجعون runti gudiga difaaca ee golaha shacabka way ka tacsiinayaan wixii shalay ka dhacay muxuu ahaa ee dhacdada ka dhacday kulliyadda ciidanka jaalisiyad arintaas oo cid kasta oo umada Soomaaliyeed maqashay ay aad muxuu ahaa ay taa wax aad looga naxo taasa marka waxay keentay shirkan degdegga gudiga difaaca inay isugu yimaadaan mar labaad mar saddexaadna waxaan way tacsiinaynaa dadkii dhalinyaradaas ee u halgamaya qarankoodii dalka difaacay ee dhagar qabyaashu intay u soo dhuunteen si dhibaato ay ku dhibaateen waxaan leenahay waalidkii iyo caruurtii ay dhalinyaras saraakiisha dhalinyaras ciidanka ay dhinteen waxaan leenahay in badan oo kamidan way dhiman doontaa annagaana waxaan diyaar u nahay inaan difaaca dalka iyo cid kasta ay ka qayb qaadano cidii dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto inta noolna inta nimankaas joogaan runtii halkan kugu socon doonaa مرة مرة سدحات إن لله وإنا إليه راجعون إلهي هون حريستو شركة وحكة صوب حي ما أنت لها اللي سويبت ورمشيت وحنا نو آخر دونا حوهيها قدقة مرة حوهيها يكسر دو وما سنتي سيدة قدومي هو شاقي شركة ما أنت قدقة الدفاع ويسويمي أو دارنا لعددي حنوك بدنا إذا كان لعضي كلية دا تشالسيات مرة هو رئيسة قدقة حليها إنا لله وإنا إليه راجعون gudiga difaaca wuxuu tacsi tiiraanya leh u diraya dhammaan halgamayaashii ciidanka xoogga dalka ee ku gooriyooday falkii foosha xuma ee argagixisadu ku beegsatay kulliyadda tababarka jaalasiyaad waxaan ilaahay uga baryaynaa intii ku dhaawacantay in alla u booga dhayo waxaanu dhiirigelinaynaa oo garab taaganahay geesiyada ciidanka xoogga dalka ee hadh iyo habeen u heelan difaacidda qaranka soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa bulshada soomaaliyeed in khawaarijtu tahay khatarta ugu weyn ee haysata jiritaanka iyo amniga qaranka ahna caqabada ugu weyn ee dalkeena soo foorsaatay muddadii 20kii sano ee ugu dambeeyay sidaa darteed waxaan bulshada kula dardaarmaynaa inay isgarab taagaan ciidankeena una hiiliyaan goob kasta oo ay ku sugan yihiin kana taageeraan dagaalada ay ku baacsanayaan hadhaaga khawaarijta ee weli ku sii hadhay gudaha waddanka Soomaaliya. Oh, my.